بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال الجمعة ونكسن ملك سودين الدعالة كجوكتان ومرك لي يو برنامج ديني أتكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج كني أرليا مانتا أو كسوق عالم دونو دور قطب إن شاء الله. برنامج كلا أي نوبل سنة فضلا وحن ضد بينا كعد سنة هنا ودار كا إن نجا أقبلان ما دام ودار كيمت برنامج كي حري كان إيمك وحن فاقد دونا دور الرمادو مهمة waxa barnaamijka la qaadan dhigi doona maanta marti ugu ah wariye Umar Ismaaciil Maxamed oo jooga Edmonton Canada. Mana Umar wad maqlaysaa Soomaa? Si fiican faysal waxa ku maqlayaa. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha iyo umada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ba. Way hagaag Umar ku soo dhawow Aero TV markale barnaamijkeena maanta waxaan ku faaqadi doonaa dhowr arrimood. Marka koowaad isku shaandheynta uu sameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan ka hadli doonaa. isku shaandheyntaasi oo runtii ay dad badan la yaabeen ama fajac ku noqotay halka dad badan ay leeyihiin Muuse meel kale ayuu la xulay arrintii bal marka kowaad isku shaandheyntaas ka waran sidee u dhaceen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waas marrabaad waan salaamayaa Aero TV iyo umada Soomaaliyeed iyo mutaqaana wariye Faisal iyo dhammaan mutaqaana daawadayaasha inta daawan doontaba waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalidu hore u tiraahdaa nima taqaan yaa tahay lama yiraahdo. Soomaalidu waxa la been ma baahbaado laakiin been way sheegtaa way tiraahdaa Soomaalidu. Marka Muuse waa la garanayaa waa la yaqaanay isku shaandheynta Muuse sameeyayna dee wax dadku ay la yaabaan maaha anuu ninka la yaaban Muuse la yaabaya mataqaanaa ayaa la sii yaabanahayba. Muuse nin la yaqaan weeye, nin waxa u falaya la yaqaan weeye, nin cadhadiisa iyo mataqaanaa ceelqabnimadiisa mataqaanaa aan qarsanin weeye oo wixiisa banaanka yaalaan. dadka kale yaqaana nin waxa jira carada qarsada, nin waxa jira mataqaanaa laga dareemin, nin waxyar laga dareemo, iyo nin de banaanka wixiisa yaalaanba. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa la yaqaanaa wixiisa banaanka yaalaan sidii ugu talagalay iyo waxa uu sameeyeyna waa wax uu kasu sameeyey iyo wax de mataqaanaa isagu ugu talagalay weeye si fiican buu sameeyey. Anigu dhinacayga waxaan idhahdaa waa si fiican buu sameeyey Muuse, waayo waxa weeyaan ummadda in la baraarujiyo ummadda ku baraarugto war horaahayd boqolaal jeer baan u sheegnay Muuse inuu yahay ninka mataqaanaa dee wax laga sugayo ninka yahay. Abar jeclay Muuse waa ka dad badan baa iska filaya liiska inay ku soo baxaan oo mataqaanaa waliba ree awdaal ah oo xisbigan iyo waxaan la sheego ku abtirsado idhaahda xisbigan uu leenahay iyo xisbigan u dhalanay iyowa Muusean mataqaanaa qaraabanaha iyo xidid baa dhahay iyo waxba xigtaanahay bay qolon ku wareertay. Marka qolooyinka horta waxaan la yahay niyo waan u taxsiyabeeray waxaan la yahay allaha mataqaanaa aniga siyaasi miriye iibaan waayo waxa weeyaan Muuse ma baranba nin baa waxa la yidhi siyaad bara mataqaanaa balaa qolo u tagto siyaad bara. Marka nin baa marka wuxuu ku yidhi Soomaali waxa ma siyaad bara Soomaali baratay oo dadka baranba. Marka waxaan la yahay heeraha odal iyo qolooyinka xisbiga ku arkisanayay waxaan la yahay wali Muuse maydaan bara waxba idin ku laaban. Muuse waa ninka maqlaya rasaasi oo jaala maqlaya weeye waliba qolooyinka waxaa la hadlayaa qolooyinka reer Nuurka sheegtaa waa reer Nuur baa leeyahay reer Nuurow intiina mataqaanka ku hadhay Muuse ag joogta Muuse wakaas. Marka aan waxaan leeyahay dadka dad badan baan leeyahay war kaalayaan lahaa Muuse waxba idinma hayo cirra waxba idinma hayo nin wax idin hayaa oo mataqaana halkaa Soomaalilanta jira ma jiro ka soo socda iyo ka jooga iyo ka iman doona iyo wixii waa isku mid wey waa sameer iyo labadii sidaan weye Soomaaliland ilaa intay wada fariisanayso ee cadaaladdu ay ka imanayso inta la helayo in waxaan laga gudbo oo reernimo laga gudbo oo qaranimo laga gudbo oo axda laga qabyaad laga gudbo taasay ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Muuse isku shaandhayntiisaasi cid gaara iyo reerkiisii waa caaqil Muuse. Muuse waa caaqil, caaqilnimadiisiina dee dad badan baa sheegay oo meydana u dambeeyey baa sheegay oo walaalana uu madaxweyne ma arkin caaqil baan meesha ugu tagay. Marka Muuse waxa cadaysan caaqilnimadii hore loogu loolahaa waa caaqil weliba wariyeyaasha qaar bay ka soo jeeda beesha Muuse ay lahaayeen war Muuse maxaa lagu hayaa maxaa lagu caayaa maxaa lagu haystaa Muuse waa nin madaxweyne Soomaalilaane tiin bay sii cadaysay inuu Muuse caaqil yahay. Marka waxaan leeyahay Muuse waxa uu sameeyey waa wax mataqaana walaagsan cidday mataqaanaa maxaan ku dhahay wax ka filaysay ayuu mataqaanaa unbuu cirka u diray laakiin waxa weeye Muuse waa nin shaqaysanaya oo ummadiisii dadkiisa caaqil waa wey. Haddaan qodobkaasi soo gunaanadno dad badan waxay leeyihiin Muuse wuxuu wax ku cabbiraa ama wax ku jaangooyaa aragti askariyeysan. Marka aragtida askariyeysan mayna jirin wax dhaama oo la talin oo ilaa madaxweynuhu la taliya arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqanka, wax walba leeyahay Muuse. Marka arrintaasi jaan go'an ee askariyeysan
سياسة أنا نحين أو وحكو عبيريو مانجرين مياد سلادها مسا واحد لادها أدوك موسى سيدا أنا دوغو موسى هبليان إسا موسى كما عبيرو كما عبيرو مثلا سومالي لان دكا دود دجن كما عبيرو ما حكو هيغو دا كما عبيرو لا تاليا يوم مثلا وانا جيد كما عبيرو وحكو عبرا موسى واحد ويانا وقلونيمو احبو كو عبرا قويس بو كو عبرا بركا qoyskii cid cid alla cidii ay isdagaashay yihiin ama ay beri u isdagaaleen ay bataqaan muuse nin looga maaha marka muuse waxa weeyaan nin wax ku cabira qaraabadiisa weeyi marka dadku yeel la yaabin muuse waa ninkaasi aad arkaysaan reer Soomaaliland waxa leey war muuse idin wadi maayo qolonimo idin wadi mayso marka dadka muuse wali wax ka sugeeyay ee hoos fadhiya eela muuse waa madaxweyne waxaan u sheegayaa muuse madaxweyne ma waa aaqil la taliyaalna male siiraayo waxa la oran jiray dumar iyo mataqaana wadaad iyo maxay weydii baa la oran jiray berigi mataqaana waqtiga siiraayo muuse waxa la leeyahay muuse iyo dumarkiisa iyo muuse weydii cid kale inta dhaafsada muuse la kala saama jirto marka muuse go'aanka isaga qaata cid uu baris qariineen iyo cid ay sayqaanaan baa mataqaana muuse go'aan buu ka qaatay go'aankiisa waxa weeyaan in Soomaalilanta wixii la sheegay ee 19-kii la dhoobay ee 39-kii boor lagu soo dhoobay beenta ahayd inuu soo afjaro marka waan ugu hambalyeynaa muuse inuu soo afjarayo Soomaaliland waan ugu hambalyeynaa ee umadu ma taqaana dadkii shacabku ugu baraarugan inta maanta uu heelanay ma taqaana muuse ku faraxsan waxa uu sameeyay waxa leenahay muuse waxa uu sameeyay waxa sameeyay waxa weeyii waa Soomaaliland ugu ku tiriday marka een wayahay cabirka muuse waa cabirka muuse waa reerkiisa weey wayahay een waan ka gudbeynaa een dad badan oo mujaahidiina aya seefta loo tagtay een Umarow een dad badan ba mujaahidiin noqday intii Muuse yimid iyo intii Siilaayo uu joogay ee mujaahidiin reer awdalaha soo baxay een qaar dimuqraadiyadan ku mujaahid ku noqonay yiraahdeen qaar beerahan mujaahidiin ku noqonay yiraahdeen ragii noocaas ah seefta la tagtay een Muuse moonan abaal lahayn dadkii dhinac joogay ee u godob u galay dartii oo wax badan oo dadkooga ahaa yaani kaga eexday ayuu daadka raaciyay arintaas markaa maxaa laga baran karaa in cashir waato waxay cashir ugu tahay arintaas waxay cashir u tahay ninkasta oo sheegta mujaahid sheegto oo yiraahdo mujaahid baan noqday oo intaan xilka hayaa ama ma taqaan intaan halkaa ugu sheegay ka shaqeynayaan mujaahid noqday in laguma mujaahido muuse ma aqbalo mujaahidnimada ma taqaanay in halkii ka soo bilaabanta ee maxaan ku raa yar uu soo gasho meesha ee waxaan aan quri qaadanay muuse ma aqbalo muuse waxa aqbalaa hatta kuu qoriyaha qaatay muuse cirka u diray marka waxaan leeyahay ku cimro qaata shalayto dharaato qaar baa Allahu Akbar ku soo geli jiray iyagoo matareeya awdala maanta riba yiriba taqaala la yiraahdo ma taqaana Seed Axmed Muumul Seed wuxuu sheeganaa magaciisa wuxuu sheeganaa ayaa wax wari anigu waxaan mujaahid ku ahay ma taqaana beeraha Soomaaliland baan mujaahid ku ahay tolkii bay kala dhinteen reer awdal bay kala dhinteen oo boorogu ku muujiyo ku mujaahidaya maanta halku tagaya marka maanta balabay tolkii baa la isku diray waxa uu sameeyay waxa ma taqumadu ay sameeyeen maaha yaani wuxuu haystay inuu xilka laguma waaro wax xilka wax lagu waaraya ma waa meerto ina ciyaal baa yiri waa sunnaha dawladnimada ka mid tahay xilka waa meerto oo eriyada ina ciyaal aan dhaawac xariso soo saaray xilka waa meerto ina muumiseed ka wuu fikiri ma inuu bari toos suuqii booro ku noqon doono maanta waa baagamuud Axmed Muumiseed waa baagamuud weey ee tolkiina waa kaadhiteen mujaahidna muu noqono dee waa mujaahidka ma taqaan waa loo dhashaa mujaahidnimada muuse uu u dhashay mujaahidnimada oo taqaana waa qori buu qaato kaadi uu soo cabuura muuse marka waxaan leeyahay ku cibro qaata taariikhaha iyo waagabagii muxuu ahaa yam yamaan marka soo qaata wax taariikhaha iyo waayuhu haddii aanay ku tababarin ama aanay ku noqon dirsi wax ku tara inaad tacab qasaartaa mid ku taagan weeye inaa muumisa waxaad kuwii ka horreeyey inuu ku cibro qaato ee dabada laga laagay qofka marka lagu guuro waa lagu guuro aakharka dabada laga laagaya si walba u guulwade ama guulwadeyso aakharka wax la wanaaya ka aakharka dheereysay marka waxaan leeyahay Axmed Muuse iyo kuwa la midka imika bilaabaya qaar baa hadda u bilaabantay oo bilaabaya maanta la bilaabay oo gulwadanimo iyo waxa bilaabay haddaan dib ku xasuusiyo Umarow mudane wasiir Axmed Muumid Seed oo kaliya ma aha dadka yacni mujaahidiinta noqday waxaa jiray nin la yiraahdo Cornel Umar yare oo mujaahid asagu ku dhisa mar noqday oo yiri magaalada Boor ama uma baahna airport waxaa jira nin leeyahay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Habane ama Cabdullaahi Dheere oo wasaaradda waxbarashada haystay oo soo waariday nidaamkii SNM oo yiri waxaan ku bareynaa ardayda reer awdal seefta qaatay waxaa jiray nin la yiraahdo Jaamac Maxamed Jaamac Abgal oo colaadii ugu weyneyd suldaankiisa ninkii ugu horeeyay ee dhaqanka ama suldaankiisa yiri waa dambiil ah la soo qabto ayuu ahaa Jaamac Abgal isaguna raggaasi oo dhan seefta wada qaaday
wax yacni maanta teela ah ama arin ah oo ay bulshadooda u dhigteen ma jiro. Maxaad is leedahay waxay tahay sababta qofka marka uu xilka hayo in dadkiisa lagu soo jeediyo oo dadkiisa uu ku noqdo yacni dhib iyo rafaad uu bado maalinta shaqada ama dee xilka uu ka tagana dib loo waayo meelaha uu meexanaabo? Maxaa arrintaa u sababaha is leedahay? Faisalo waxa u sababa u nin gaajo ka ordaya nin xilka qofka hadduu xil uunu mataqaanaa oo xilka uu ku noqdo waxa very priority hadduu xilka u noqdo oo xilkaasi noqdo waxa keliyata ee ma hanti ku helayo ama uu mataqaanaa feerkiisa ka beesha hadduu noqdo dee waxa weeyaan wax walba uu ku hadlaya qofkaasi wax walba uu ku hadlaya ninba wuxuu igu yidhi niyo booska aan joogo wasiirka waan ka dhacdhac badan ahay wasiir ma ogi wax iga dhacbac ma joogo haddana wuxuu yidhi habeen umaan hoydeen meesha laakiin waxa igu qasbaya biilku joogitaanka meesha aan ka shaqeeya joogo waxa igu qasbaya biilka caruurtayda yacni nin noloshu ay ka gashay halkaas weeye ilaahay baa irtiqa bixiya maanta way nool yihiin shalayna way noolaayeen dadku waa inay horta fahmaan war markaad xilka qabato xilku waa meerto xilkani muddo yar baad hayn saa gaaban laakiin waxaad ogaataa intaad xilka hayso inaad ummaddaada u hadasho ood u hadli karto laakiin haddaad ummaddaada lagaa horkeeda ilaada ummaddaada adaa ka wakiila reerkiina soo qabo soo cabaadi wax alla waxay sameeyaan feerkaasi ma jirto siyaasiga ree odo waa ninga hore u sheegna wax saddex meeba qabisa ma siyaasiga ree odo waa nin raran oo rar ku saaran yahay markuu rar ku saaran yahay wuxuu leeyahay haddaad hadli weydo dadkaaga cadaadi weydo xilkaa lagaa qaadaya wuxuu leeyahay haddaad haduu banaanka joogna wuxuu leeyahay haddaad hadasho tidaa war waxani waa xaaraan waxaan ummadayda ma anfadateed waxa lagu odhanayaa xil lagu dhiibi maayo iyo mid xilka iyo mid harka laga furoosa ina muumiseed iyo mataqaanaa cumar yare iyo maxaan ku dhaa raggaasiya afgaaliyo oo rarka laga furay waxalla waxay ku hadlaan waa ma jirto maanta maxay ku hadli karaan bulshadana xitaa ka mid maaha waayo qofku hadduu bulshadiisa taa ku xidhan yahay oo bulshada usoo hadlay oo bulshada u mataqaana wax usoo qabtay ummaddaa xitaa soo dhaweysa laakiin maanta waxaana tuka cambaarla weeyaanoo meel bay fadhiyaan waa xidhan yihin waa dawgalgalbay fadhiyaan marka waxaan leeyahay waa ninka maanta tegay kuwa maanta muuse magacaabayona halkaasaa ku dameyn doontaa gulgonimo iyo waxaa iska ilaaliya reerkiini dadkiina u shaqeeya ummad baalaidii doortay ciddaa aad utaqaana laydi doortay waa lagu shaqeeya laakiin ha odhanina ha guulwadaynina oo guulwadanimadu wataa dee raggii diga horreeyay baad arkaysaan waayahay waxaa jiro rag kale oo iyagana ku jiray aad u kun weynaa oo golaha wasiirada ku jiray oo arrimo loo cuskaday waxaa ka mid ahaa wasiirkii diintii awqaafta sheekh khaliil oo la yidhi waxaa lagu qaniinay wuxuu yidhi arrintii abaarso iyo jaamacaddii barwaaqo ayaanu ku samaynaynaa dabagal halkaasaa laga qaniinay baa laleeyahay waxaa jira rag badan oo kale oo la filayay inay dib ugu soo noqon doonaan meesha uu ka mid ahaa faratoon inkastoo uu xildhibaan noqday dhinaca bariga sidaasoo kale rag badan oo kale iyaga la filayay ayaa la waayey maxaa ciyaarta isu ekeysiiyey bari iyo galbeed cumarow ciyaarta bari iyo galbeed waxa isku ekeysiiyey anuu somalilanta waxaan arkaa somalilantu waxay way soo ururtay markay kusoo ururtay jilib bay kusoo ururtay jilibkaasi waxa uu somalilan ictiraaf adduunyada oo ictiraafasa oo adduunyada laga raadinaya horta ma jiro kiiskaasi waa soo xidhmay waa hor u xidhmay qofku marka uu ogaado meesha uu socdo inaana meel ahayna dee wuxuu go'aansadaa wixii uu ka badin waayo somalilan waxay ka badin weyday inuu reerku shaqaysto kolba ninka xilka haya beeshiisu inay shaqaysato haddii somalilan laga rabo ictiraaf adduunka laga doonayo haddii somalilan la doonayo dadka reer somalila inay xoda yeeshaan dee beelaha darisada yaa lasoo dhaweyn lahaay oo mataa miiska soo fadhiisan lahaa ummadda ka mid noqon lahaay oo odhan lahaa oo laodhan lahaa waa nio waxaan dee ma soconaase bal dee xilalkay noo qaybiya oo ummadda mataqaana loo fadhiisan lahaa laakiin maanta waxay noqotay in la yidhaahdo kolba beesha xilka haysa shalay siiraan ya shaqaysanayay waa shaqaysay iraanya waa shaqaysay beeshiisa way shaqaysatay maantana muusa shaqaysanaya iyo beeshiisa marka kolba cidda xilkay noo haysa ee maanta jilibka xilka haya saddexa afrood kolba cidda xilka haysa ha shaqaysato ayaa lagu soo go'aamiyey marka beelo daafiyo dan laga leeyahay ma jirto laakiin waxaa lala yaaban yahay dadka go'aankaa iyagoo og eegada go'aankaa ninka ogaaday ee khaawisay madaxtooyada hargeysa guriga morga khaawisay ee ku arkay in ay isnooca u dhigan tahay kolba beesha joogta inay shaqaysanayso ninka soo arkay ee maanta weli sii eegaya mataqaanaa maxaan ku dhaa xafiiska maxaan ku dhaa guriga morga sii eegaya hargeysa sii eegaya la yaabanahay marka beeshaasi waxay go'aansatay kolba beesha joogtaa inay shaqaysato oy hawlahayga qabsato oy qabyo tirato wixii ka qabyo ahaa oy soomaalisu mataqaanaa ay dhaafaan bay rabaan maanta waad arkaysaa muxuu ahaa ninka la dhaha maxamuud haashi iyo shalay muxuu ahaa oo lacag buu la haystay maanta waa milyoneer xirsi waa milyoneer eegada
بور مدو وا مليونير وا اغدا وا لا شقيستي وا انت خلك لا يلا شقيستي ما انت موسى و ربا انو بيشي سكدي مليونير كدغو سيمبل وا انتاسي برينا عير ايمان دونا دي ما تقنا نفسي دو ياهي نو دايو ارك دونا برك عير يمادنا عير انا بيشي شقيستنا سيمبل وا انتاسي كو خلا لك عمان دونا وانا كلا شقيستنا يا مركا وا خكيل يا درجه لا غور وا وهي وا لا سو اوغادو لا سو خاوسي ادنيو اننا اننا احترام يو somaal la wax la yiraahdo adduunka ka jira laakiin ay ka jirto guriga morgan bay ka jirtaa golma inta saaxibka tumata inta kale waa sandarada loo tuuray ku shaqeysa way yahay qaybtan saanu soo gunaanayno umaro een dad badan oo siyaasada u darsa ama falanqeeyo oo reer Soomaaliland ah ee waxyaabaha imika aad uga hadleen waxa kamida beeldan oo maqaam iyo miisaan ku lehayd Soomaaliland oo bariga gobolka Sanaag degan ama beesha Warsangeli hadan afka ku balaariyo gabi ahaanba xilki meel ay kaga jiraan ma jirto arintaas markaad si eegto in arintu meena markaa u muuqanaynin in sheeqidi aad sameeyneysa inay si dhabobiso way sheeqay way dhabowdayba aagada waxa uu Soomaaliya kula qofku hadii uu in uu Soomaaliland ixtiraam iyo adduunyada wax looga rabo ama isku hayn beelad la rabo de waxay haydina beeshaasi ma taqaan la fariisto oo loo yeero oo ma taqaan warbal maxaa tabanaysan halkii wax ka bilowna oo xilalka la siiyo oo la idhaahdo arday waa weeyaan beeshan ugu dhow degan Soomaaliland bay kamid tahay degan aan kamid tahay juqraafi kale waa Soomaaliland laakiin dhammaan maanta Soomaaliland maaha kamana si ahaan doonaan waayo de waxa weeyaan nin aad arkasto sida wax u qaybinayo nin aad arkasto salku wax ka taagan yahay shalaysan nuuc taani baa lahaa iska socdaan yaraha bariga hore waxa loo yiri galbeedka waa iska socdaan dadka balaha mooga hore loo sheego wax la galbeedka cashuurteeda cunaa iska socdaan baro loo yiri bariga laga daba keen wax la bariga cashuurteeda cunaa iska socdaan waa loonch ku la joogaa ama bari ka jooga ama galbeed ka jooga waa loonch neeris calooshu shaqeysayaal ala soo kareeso ma yihiin oo la jooga ninka maanta wasiir laga dhiga ama askar laga dhiga waa loonch neer soo oga laakiin waayo muwaadin ma maaba waxa loo haystaa inuu cashuurta geeb la yaa barbaro iyo hargeysa cuno yaa loo haystaa sidaas ka loo sameeystay marka dadka waxa laga dhaadhiciyay been baa laga dhaadhiciyay marka nin de Soomaaliland doonayo inay wax noqoto iyo wanaageeda doonaya ma sameeyaan beel dhan xilka kama tireen marka taasa keenaysa marka waa go'aan la qaatay oo ay hargeysi qaadatay kolba cidda joogta inay shaqeysato maadaama aanu ixtiraaf jirin kolba cidda joogta inay irkada ka dhaqato waa intaas wax kale maaha marka way sheeqday Soomaaliland way sheeran sheegay way sheeqday waxaana ku soo wartay halkaasi saddexda islaamadba oo habrood baa la isku bedeli doonaa oo ma taqaanaa raba inay maalinba inta deeyadiyadu Soomaalidu ma taqaan ka soo noqonato oo Soomaali ka hayaagsto taasi ahaanaysa ku soconaysa laakiin wax isbeddel oo imanaya ma jiro ilaa iyo dadku ay isbeddelaan mooyaane way yahay in waxa gudbeena qodobadaasi waxaan u gelgelinaa in xaaladda deegaanada ee Wajale iyo dhinaca gubanka lug haya ee nawaaxigeeda waxaan ku bilaabnaa dhinaca Wajale arintii Wajale xagee ku dambeysay dhulkii la isku hayay ee dawladda ay la lahaayay boobaysa dadkii xirxirnaa arintaasii xagee ku dambeysay soo dhawow markala Faisal oo dadkii wali waa xiran yihiin saan ku ogaahay inta ogaalkayga wali waa xiran yihiin dadka dhulkana dadkii lahaaba iska leh dulka ahmad muu muuse ma lahayn oo ka maanta banaanka jooga shicib buu noqday maanta iyo shicib maanta ku soo noqday ninkii ahmad muu muuse doobinay marka ninka soo doobiya waxa uu dambeeyay sa horta marka dulkan dad kale is kale dulkaasina taan intaan ka ogahay dulkii dadkii lahaaba haysta ama silga lagu xiro ama wax baan lagu xiro laakiin wax laga sameyn kara ma jirto ilaa dadku ay iska heshiis laga gaaro mooyaane waxa ma taqaan uu sheegay wasiirka madaxweynaha xoolaha uu sheegayna waa waxba kama jiraan mashaariic baan ka wadnaayo waxa la wax ka jira ma jiro waa dhul la boobayo oo cid loo xirayo programka maalin kale aan ka hadli doonaa waan si faahfaahsan baan uga hadlanaa oo dad baan ka soo casuumi doonaa Wajale sida ma taqaan arrimuhu u yihiin laakiin waxaan intaan ogahay waxa weeye meeshaasi dadkii lahaaba iska leh walow silig lagu xirxiray laakiin siligaasi wax shaqeynaya maaha dadkuna waa diideen siliga waa la gooyay hase yeeshee wali dadkina way xiran yihiin marka dadka waxaan ku baraarujin waxaan leeyahay waa dhulkiina idinkaas kale dulkiina idinkaale cid idiga aw doon farisanka dulkiina ma jirto way yahay dhinaca aanu talawna gubanka iyo lug hayo lafteeda bulsho badan oo la xiray qaar badan waa xiray baa leeyahay odayaal kamid ah iyadu bal halkaasii ka waran xaaladeeda iyo waa sidaas oo kale uu sidaa tag Wajale ka socoto baa ka socota xagaasina dad ninku marka uu dhulboob yahay oo raba inuu shaar dawladeed dadka ma taqaanaa u soo xidho argeysi muuse biixi baa maanta maamulka jooga muuse biixi waxa weeyaan deegaankan ma taqaanaa xaggan xeebta iyo deegaanka xaggan Wajaleba waa beelihiisa weeyi cidda wax u doonayo ee uu rabo inuu dhulka ugu boobo shaar dawladeed wixii qabyada ka ahaa ay horaan sheegay muuse wixii qabyada ka ahaa beeshiisa oo yiri qabyo tiraya laakiin dadku ama hal xiro
ama ha loo cagajugleeyo ama mataqaanaa shardadooda loo soo xidho, laakiin dadka dhul kale ayay u taalaa go-aankeedu. U malayn maayo maanta in nin shaar dowladeed ku soo xidhay oo mataqaanaa dad ku xidhaya inuu dhul ku qaadanayo saasi, waayo waxa weeye maanta waa la isku toosay, waa la iswada ogyahay maanta, dadkuna way isgaranayaan. Marka waxaan leeyahay hadday xeer tahay iyo hadday mataqaanaa maxaan kale wajaala tahay oo gubanka iyo ogadaba, labadaba waa dad isku mida, degaan isku mida ayaa la rabaa in la barakiciyo. Barakicintaasina waa mid kasoo bilaabantay guriga Morgan bay ka socotaa, horena bay uga socotay oo Nuux Taani iyo rag badan oo ibtimaacad iyo rag badan baa waday oo waqtigii mataqaanaa siiraanyo ee kursiga lagu soo fuulay oo dad badan lagu laayay, maantana tiiteedii baa socotaa. Laakiin dadka maanta waa baraarugsan yihiin, waa soo jeedaan, waa baraarujinanaa. Iminkana waxaan leena ku dhiirigelinaynaa dhulkooda inay indha dheer ku eegaan, indha dheerna ku eegaan wax laydhaha Somaliland oy dowlad u haystaan yaanay jirin. Ninka maanta dowlad u haysta maamulka Muuse waa nin aan habeen jirin weeye, habeen nin jirin maaha. Ninka maanta Muuse u haysta maamulkiisa u haysta dowlad u haysta le dowlad baa waxaan samaysayo, dowladda waxaan mashaariic ka fulinaysayo, waxaan ku dhaa waxa beeraan ka samaynaayo iyo waxaan ka samaynaa mataqaanaa xarumo waxaan ka samaynaa waxaan ku dhaa xanaanoy baan ka samaynaa xoolo lagu baxo lagu xanaanayaa ka samaynaa. Waxaasi waxba kama jiraan, laakiin dad baa loo dagaamaynayaa. Waa intaa wey waayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin wasiir Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha, hadalkiisii waa lasoo dhex maray, maadaama uu xanaanada xoolaha isaga qaabilsan yahay. Arrimaha laga hadlayana yihiin dhul beereed, wax iska galaba ma jirto, waa laba arrimo kala gedisan, mashaariic ahaana u kala gedisan. Marka dadka qaar waxay leeyihiin wasiirka waa laga dhex hadlay, ka dhex hadalkaasi marka muxuu sababi karayaa mustaqbalka? Wasaasirta waa lasoo dhex maray, oo haddii mataqaanaa wasiir kasoo jeeda gebilaya ama mataqaanaa deegaanka Muuse oo hadlo, de waa dadku kaleerba waa cadaanaysaa. Markaasi dadka loo majahabaabiyo ayaa waxa la yidhi Sulub kasoo jeeda bariga, waxa tiraahdaa meesha mashaariic baan ka qabayna, mashaariicdaas waxba kama jira, meel ay ka socoto iyo meel lagu ogyahay iyo wax ka jira midna ma jiro. Marka waxaasi waxaan dadka u arkeen un mataqaanaa inay majahabaabin tahay, laakiin dadku way ogyihiin waxa meesha ka socda iyo sida wax loo wado, inuu Muuse iyo Nuux Taani iyo mataqaanaa iyo rag asgartaasi inay wataan oo ay qabyo tirayaan wixii ka qabyada ahaa. Marka laakiin waxaan u sheeganaa Muuse raggii irmada ku tolay, dunta ku tolay, weli waa nool yihiin, still alive. Marka Muuse waxaan leenahay haddaad le doonaysood leedahay dhul baana ku qaadanaya askarnimo iyo maamulaan maanta haysta ku qaadanaya, iyo Nuux Taani baa ciidan iyo haya. Waxaasi ciidan dhul laguma qabsado, ciidan dhul laguma qabsado Muuse, waxaan leenahay ciidan dhul laguma qabsado. Haddii lagu qabsanayo ciidan dhul lagu qabsan, ceel badaal yaa lagu qabsan lahaa dhul oo ciidan lagu qabsan lahaa oo Nuux Taani ciidamadiisa soo galeen. Marka waxaan leenahay arrintaasi waxay cawaaqib ku noqon xumo ku tahay nidaamka meesha ka jira, ee dadka u haystaan ay mataqaanaa u haystaan maamulka u haystaan ayuma sii beelaynaysaa ama sii daciifinaysaa maxaan ku aragtidiisii. Okay, su-aasha ugu dambeysa aan kusii siqaynaa barnaamijkeena arliya maanta, dad badan waxay isweydiinayaan bulshada reer Awdal iyaga maxaa hilib daleed yaa la ka dhigay oo cabashada ugu wacan dhulka la farataysanayo, la boobayo macdanta, xeebaha yani wax walba laga yeelayo. Gobolka Awdal bay ku kooban tahay, gobollada kale waxa dhibaato inta le kama jirto. Maxaa Awdal hilib daleed yaa la ka dhigay cumarow? Waxaan leenahay arliyay fadhi ku dan, maxaa wiil ku dan seegay reer Awdal, waxa weeyaan wahsi baa saa u galay inay ka wahsadaan inay mataqaanaa ay ku dhiiradaan waxa ay doonayaan inay sheegtaan oy sheegaan. Qofku haddii uu ka aamuso ama uu ka xishoodo ninba maalinaysa waxa igu dhiniyo cumarow gobolkii waxaasaa ka dhibaatooyinkaasaa ka jira. Waxaan ku yidhi TV aan kugu soo casuumayaa kaale ka hadal, markaas igu yidhi niyo codkay anugu meesha wadankana tagtagaayo waa lay garanayaa. Waxaan ku yidhi waxaan kugu soo casuumayaa mataqaanaa inaad cod ahaan kaga hadasho bal hadda barnaamijka waa lafkiisa cod ahaan kaga hadal. Markaas yidhi adama maniyo codkayga la garanayaa buu yidhi. Marka nin dad saa u jooga oo saa u carsoonayo ka maqayaba ama codkooga in la garto waa nikula buura baan tegay nin yar bajaaj wataan yaa dhibaato iga warran. Waxaan ku yidhi arrintaa dhibaatada alla ifaan soo arkay yarkii waxaan ku yidhi waniyo waxaan rabaa brogram waxaan ishaadlaso inaan kaa duubo cod kaaga duubo bal ka waran. Wuxuu yidhi waa la xidhayaa buu yidhi war maalima codkaaga idin soo saarasaado bajaajsaaa soo saarayo codkaagu maabana mataqaanaa sii daynayaa wagaas yidhi baya waa lay garanayaa waa layga damaashay waa lay xidhayaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan dadka wahsi baa saa u galay inay ka wahsadaan wixii ay xaq u lahaayeen inay istaagaan. Shalayta waxaan arkanay dhalinyaro istaagtay oo lahayd saami qaybsi la-aanteed gobolka doorasho ka dhici mayso.
waxa lagu qanciyo iyagoo lala fariisan waliba iyagoo aan la tixi gelin oo lala fariisan baa yaa banaanka loogu yaa galeen oo lagu yidhi mataqaana hadhow marka waxaan la dhammaystiro ee doorashada dhacdo ayaa la gelayaa miyaad aragtay maanta dadka xoolaha wax ka hadlaya maxaan ku yaasaami qaybsi hadda kuwii hawsha ku jiray ee dadka hore moodayay maanta saami qaybsi miyay ka hadlayaan kama hadli karaan de kama hadli karaan waxay ka hadli karaan ma jirto marka nin shaqo tegey nin shaqo tegey baa shacabka reer odolka dhigay siyaasi shaqo tegey baa ree odol shaqaalka dhigay oday shaqo tegey baa ree odol halka dhigay oo haddaad maanta nin ree odol maanta magaalada buurama ka hadlo ninkaasi waa lagu guusayaaba waxa la leeyahay ninka muu waaran yahay siduu hadlay waa maxay soo naga somalilana ninkaasi kabta lala boobaya ma taqana iyo dhagaxa lala boobaya marka waxaa keenaysa waxa weeyaan sandareero yar oo rag xanjo meel ugu dhegan tahay oo aan waxba ahayn ayaa ummadda intaa laygu duloobin marka waxaan leenahay reer awdalow ha u duloobin afar qof reer awdalow ma aha inaad mataqaanaa noloshiini iyo mustaqbalkiini caruurtiina inaad mataqaana ku aamintaan nin shaqataga nin shaqataga oo hindi hindidu waxay soo raaci jirtay dad waqtiga ingiriiska waxay la shaqan jirtay wadda ingiriiska oo mataqaanaa u shaqayn jireen hindigaasi shaqatag buu ahaa isaga wax alla waxa meesha ka dhacay waxba kama gelin wixii loo dirto buu qabanayay reer awdalow waxay noqdeen hindi shaqa tagtay ka hargeysataga waa nin shaqa tagay siyaasadda gobolkiisa kama hadla wuxuu ka hadlaa qofkaasi waxaad saad sheegtay iminka suldaan wadar ninkii ugu adkaa ee soo celiyay wuxuu ahaa abgaal buu ahaa oo wasiiraha markaas maxaan ka galay suldaan wadar waa nin baxay oo halkaa istaagay oo xiniyihiisaka la istaagay oo yidhi mataqaanaa waxani waa xaaraan yidhi buu ahaa inuu ku garab istaago yidhahda war waxaa suldaankaygu sheegayo waxa laga qabtay yaabay ahayd laakiin muu odhana wuxuu yidhi no aamus soo gal waan ku xidhayaa buu ugu jawaabay waa dhaqankiisa halkii ugu sarreeyay buu mataqaana inuu gaabiyey marka kolba ninka xilka haya ree awdal waxa weeyaan korgaasa ugu wacan inay ree awdal sibir xabaaltaale noqdaan oo kolba mid mataqaana horgalaha la talo hilib loo tuuro uu kugu duldiro oo mataqaana cid kale oo soo gasha la diido meesha qof kaloo ka hadli karaan ma jiro anaa wasiire buu leeyahay cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto intaa xilka hayana waxa weeyaan sidu cidii ku dagaalamaya inuu dadkaasi caburiyo oo la cidi ka hadal meeshaas waa yahay gabagabadii cumar waxaa jiro arrin labadan beri ee social mediaha aada u qabsatay arrintaasi oo dee dhaqamo inagu cusub ah oo dhaqanka soomaalida afka iyaga xataa aynan ku ballaarin karaynin waxaa la leeyahay wiil baa lagu farxumeeyey magaalada Borama dadkii u kuura galay ama raadiyey waxaa lasoo ogaaday arrintan inay tahay wax la sameeyey waxaa la leeyahay nin caraba nin wadamada carabta ka yimid oo professor ah ayaa wiilkan gaari ku qaaday gaarigaa uu ku qaaday weeyaan waxa laga shakisan yahay ama ay orta iyo qaylado ka bilaabatay dabagalo lagu sameeyey ninkan professorna ma aha jaamacadu wax ka dhigana ma jirto bal arrintan maxaa yaa karkarinaya arrintani horta faysalow waxa weeyaan dadka ree awdal inay fahmaan meesha wax kaga socdaa inay fahmaan baa qurux badan ree awdal hadday fahmi waayaan meesha wax kaga waya tuuro unay qaadaan waa inay arrintaas tahay waa arrin bo mataqaana la rabo in lagu majarhabaabiyo ama loo soo waarido ama sumcadda laga jaamacadda camuud wax kale maaha arrintii abaarta ka taagnayd baa la rabaa tensionka dadka in la dhaqaajiyo oo meel kale la geeyo la yidhaahdo war ma yaa arkin waxba waraba ka dhacayba dadku siday markaa ugu mashquulaan oo looga mashquulo arrintii u xidhnaa codoon u xidhnaa ee practicalka ahayd ee lifeka ahayd ee caddaynteeda lahayay ayaa dadka la rabaa in la majarhabaabiyo marka arrintaasi waa borobogaan loogu talagalay sumcadda jaamacadda camuud in lagu dilo iyo gobolka awdal waxaa ka dhacaya abaarto waa nigada ognahay stoorada laba stoor baa ka furan baa laygu yihi mataqaana magaalada degmo magaalada abaarto oo midna lagu iibso kiniinka mataqaana family blanka midna lagu iibiyo mataqaana ayaa ku xiraysan yihiin mataqaana condomiska war waxyaabaha meeshaa ka dhacaya aynu arkayna baa la rabaa in la baabiyo la yidhahdo awdal bay maanta waxaan lagu arkay jaamacaddii camuud bay professorkeedii ay mataqaana caruur farxumeynayaan waa wax lala yaabo wey wax ilmaha yari garan karo ayaa lasoo waaridaya marka waxaan leenahay waa dadka waxaan leenahay ku baraaruga oo wax arka oo wax maqla marka faysla arrintaasi waa borobogaan waa wax lasoo waariday waa wax tashiga maxaanku dadka la rabaa in lagu dhaqaajiyo oo meel kale loo geeyo si waxaa looga jeesto oo loo iloobo mataqaana arrinta coldoon iyo waxa ka socda mataqaana abaarto oo aynu ognahay mataqaana in khaniiskii north america iyo khaniiskii yurub iyo kii africa iyo kii asiaba inay halkaas kugu tageen oo mataqaana shira ku qabsadaan oy isku arkaan oo wax loog yahay weeyo mataqaana adduunyada waa la arkaya oo tay culimmadu ka qaylinaysay marka
waxaas oo dhan baa la rabaa in la bedelo oo la rabo in meelka la geeyo. Marka dadka waxaan leenahay barabagaanka ee iska ilaaliya soo jeedana dayrta waxaan leenahay, dayrta waxaan leenahay indhihiina fura oo soo jeesta. Dadku yani waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah dadkan waalidiinta inta lasoo fariisiyey laleeyahay hadla iyagoo wax caddaynaan ahayn oo inankii dhibanaha lagu tilmaamayana la xiray, ninkii lalahaa waa wax uu sameeyeyna waa la xiray. Marka filimka noocaas ama arrinta noocaas ah ee dadka gudaha jooga ee barasaa baa jiro, guddoomiye degmaa jiro, xildhibaanaa jira, waxaa jira boordka jaamacadda, sumcad dilkaasi maxay uga hadli laayihiin? wallaahi waataan la yaabanahay, waataan la yaabanahay in jaamacad dhan oo la yidhi waxaasaa ka dhacay in dadkii boordkii jaamacadda iyo hormuudkii jaamacadda iyo maxaan ku dhahayo maamulkii jaamacadda ka hadli waayaan oo yidhahdaan ma taqaanaa ka hadli waayaan wax lala yaabo wey. Bal iyagoo taagan baa la rabaa in la cambaareeyo, la dhaleeceeyo. Bal nin dhibana oo laleeyahay yar waxbaa lagu sameeyey, laleeyahay baa lasoo xidhaya, baas ma u xidhnaan karaa yarkaas? Wadawa waa wax daabaha dalasa, waa wax la sameeyo, filimaan la abuurayo oo la sameynayo wey. Marka dadku hamaanaan in waxaan wax la abuurayo yahay oo mataqaanaa umada rabaa in mataqaanaa lagu majaraababiyo wax kale maaha, waa saan sheegu wax kale majaraabis weeyaan. Dadkana waxa la rabaa in maxaan ku dhahaa loo been guuro oo mataqaanaa waxaan jirin lagu tilmaamo gobolkii jaamacaddii lagu tilmaamo wixii meeshii wax ka dhacayeen wax ka soo burqanayeenna mataqaanaa la daboolo la ydhaha xukima jiraan. Muuse yidhi anigaa tegay jaamacadda, anigaa jaamacadda barwaaqa tegay buu yidhi. Madaxweyne nin sheeganayo ayaa soo indhaynay adduunyada lama sheegi taariikhda, nin madaxweyne oo yidhi mataqaanaa waxaan u kuurgalayaa waxa meesha ka socda oo dhex fadhiisanaya may dhicin, adduunyada kama dhicin. Laakiin waa dee waa askarnimada muuse way waxay sheegtay inay meeshaasi tamaashiir lagu hayo iyo waxbarasho lagu hayo aan wax kale lagu hayn. Waxaa lasoo fadhiisiyey dumar iyo caruur baa lasoo fadhiisiyey, le caruurteedii baa la ceebanayaa, dumarka iyo caruurtaa la ceebanaya. Nin baa ka hadla wuxuu yidhi dadkaasi ma dhaaftana in waxa loo sheekinata caruurtiinaasi jaamacadaha Maraykanka ay tegi doonaan, meeshiinii baa la ceebeynaya ayaa ka hadla. Intaasaa loo sheegay dadkan jaamacadda ku jira, barwaaqo ku jira ama ku jira aduudka abaasana, dee dad dhammaantood la odhan karo waxaasay sameeyaan maaha. Dad gaara oo selective ayaa hawsha la geliyey. Dadka boqolkiiba waxa weyaan lama wada gaari karo, waxa laga yaabaa in boqolkiiba laba, boqolkiiba saddex, boqolkiiba afar, sanad kasta nambar baa yaa la samaystaa, nambarkaasaa la gaaraa. Laakiin maaha in laleeyahay jaamacad warn dad gaara ayaa lagu tijaabiya. Waxaan hawla baraaruga mar labaad wayahay. Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta Arliya. Maanta aynu kaga hadlaynay arrimo dhowr oo runtii ay wax weyn tahay inay bulshada ay ka ogaadaan. Martina uu noogu ahaa wariye Cumar Ismaaciil oo jooga Edmonton, Canada. Aad baan kuu salaamaya wariye. Aad baan kuu salaamaya sidoo kale Faisal, adiga iyo daawadayaasha dhammaan ummadda Soomaaliya meel ka jooga. Waxaan leenahay jumca mubaarak.